guddida heer qaran ee u diyaar garowgaya kahortagga xanuunka coronavirus COVID-19 ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa shirkadda Telesom ka guddoomay qaran lacageed oo dhan $840,000 oo isugu jira $640,000 oo qalabyo caafimaada iyo $200,000 oo kaasha oo noqonaya $4,000 raashinkood. waxaana shirkaddu ugu talagashay qaraankan lacageed inay kaga qayb qaadato qorshayaasha xanuunka coronavirus lagaga gaashaamanayo. Sheekh Cabdinaasir Aadan Nuur oo ka mid a boorka sare ee shirkadda Telesom ayaa sharaxay ujeeddada ay deeqdan uga gool leeyihiin. Shirkadda Telesom sidii horeba looga bartay, iyadoo u naxariisanaysa ka jawaabaysa baaqi ka yimida guddiga kahortaga COVID-19, waxaan ku wareejinaynaa guddiga uu hormuud ka yahay madaxweyne ku-xigeenku qalab dhan lacagtoodu ay tahay $640,000 oo ka kooban dhammaan alaabihii ugu muhiimsanaa ay isticmaalayaan dhakhtarradu sida rapid test kitka ah iyo ventilators iyo protection careka oo ah qalabkan baalkan ay wada xidhanayaan dhammaan jirka oo dhan qarinaya. waxaan hadda halkan rabaa inaan ku wareejiyo $200,000 oo kaash ah oo u dhiganta $4,000 oo qoys raashinkood iyo qalabka u dhigma $640,000. wasiirka horumarinta caafimaadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa shirkadda Telesom uga mahad celiyey kaalmada caafimaad iyo bini'aadanimo ee ay soo gaadhsiiyeen guddida heer qaran ee la tacaalaya xanuunka COVID-19. markana waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. waa dareen wanaagsan, waa xilkasnimo, waa wixii laydiga filayey. shirkad ahaanaad tihiin dad gartay inaad gacan ka geysataan. halkan laba qaybood bay u kala baxaan waxtarka ay Telesom hadda soo bandhigtay. kow, waxaa ugu horreeya qalab caafimaad oo say sheegeenba ku kacay qiimo ilaa $600,000. waxaa ku jira $20,000 oo xabo oo ah sheybaarkii dhaqsaha ahaa oo doktor madaxweynuhu inuu hadda ku dhawaaqay in dadku is eegaan, kaasina qayb buu ka noqonayaa dadaalka loogu jiro in xanuunka la ogaado xaaladiisu halkay ka marayso. waxaa kaloo ku jira termometiradii lagu eegayey xumadda qofka oo iyagana aynu imigu uga baahannahay meel walba inaynu ku isticmaalo oo la socda xaaladda caafimaadka, kuwaasina waa $500 xabo. waxaa ku jira maaska nooca dhakhaatiirtu isticmaalaan ee laga maarmaanka waa marka ay qof laga shakisan yahay, waa $500 xabo. waxaa kaloo ku jira dharka dhamayska tiran ee muraayadda iyo kabaha iyo gloveska iyo maaska ee ay isticmaalaan shaqaalaha caafimaadku marka ay gacanta ku hayaan xaalado aad u halisa oo iyaguna ah $200 xabo. waxaa kaloo ku jira ta ugu muhiimsan oo ah ilaahay naguma keenay qofku markuu gaadho xaaladda u dambeysa ee u baahan yahay in neefsigiisa la caawiyo, mashiinadii neefsiga oo 13 xabo oo laba nooc ka kooban, kuwa waaweyn oo iyagu aan la qaadi karin iyo kuwii muxuu ahaa la qaadi karin, labadaba isugu jiraan. madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seeliic, ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee u diyaar garowga ee kahortagga xanuunka COVID-19, ayaa shirkadda Telesom ku bogaadiyey doorka wanaagsan ee ay ka qaadatay dadaalada lagula tacaalayo xanuunka coronavirus. kaalmadan qalabyada caafimaad iyo lacagaha caddaanka iskugu jirtana ay wax weyn ka tarayso dadaalada lagu badbaadinayo bulshada Soomaaliland. ayaan waxaan ka deeqdii koowaad ee lacag lamsama oo buuran ah oo iskugu jirta qalab iyo lacag baan ka guddoonay maanta shirkadda Telesom. runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. ilaahay waxaan uga rajaynaa in miisaanka xasanaad ugu daro deeqdaasoo saa wasiirku sheegay, qalabkii caafimaadka ee maanta loo baahnaa ah oo ku fadhiya lacag dhan $640,000 ku fadhiya iyo $200,000 oo kaasha oo qaybta $4,000 oo qoys oo u dhiganta. waxaan kaloo halkan farriin waayeelnimo uga dirayaa ummadda Soomaaliya dhammaanteed, nin kastoo maanta waxhaya ninba itaalkiisu wax yahayba, inaan maanta waxba laga hagranin arrintaa weliba ah saameynta dhaqaalehe dadkeenna aan ku gargaarayno oo guddigu cid kasta hor joogsato ay wixii ay bixin karta iyagoon hakranayn ay bixiyaan. runtii waxaa kaloo ummadda reer Soomaaliya ama dadweynaha faraya, maadaama la dhowr 10 sano ka hadhay dadkiina caadadii u soo baxay inuu ciid iyo suuqa u soo baxo
kun haddaynu awood inaan ka baqnay inaan dadkii kala xidhno oo dhibaato kaloo dhaqaale ay keenayso, waxaan ka codsanaynaa ama aan faraynaa ummadda reer Soomaaliland ka wax iibinaya iyo dadka wax iibsanaya inay inta wax xidhnaadaan waxyaabaha la iska ilaalinayo, xanuunka la iska ilaalinayo, uuna ilmaha kaxaynu suuqa geynin, isaguna uu fariimo caafimaadka u qaato.